dhacdadan xanuunka badan ayaa timid kadib markii aabe lagu magacaabo Cusmaan Ibraahim uu wiilkiisii curudka ahaa ee la oran jiray Ibraahim Cusmaan Ibraahim uu ku gowracay magaalada Nitinijawar ee caasimadda dowlad goboleedkii Reshabelle, gaar ahaan laanta Faanoole ee ka tirsan xaafadda Horseed ee magaalada Jawaar. Sababta uu aabahani u dilay wiilkiisa ayaa ahayd kadib markii wiilka uu doonayay in uu booqdo hooyadiisa oo ay aabuhu kala tageen, sidoo kalena aabahana uu ka carowday, isagoona markii dambe midi ku gowracay islamarkaana wiilka uu goobta ku geeriyooday. Taliska booliska degmada Jawaar ayaa gacanta ku soo dhigay aabaha gowracay wiilka uu dhalay kadib markii uu falka dilka u geystay u goobta isaga baxsaday, isla markaana ciidamada booliska ay ku raad joogeen sidii ay u soo qaban lahaayeen, ugu dambeynna gacanta ay ku soo dhigeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jawaar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa saxaafadda ugu warbixiyay sida ay ugu suuragashay in ay gacanta ku soo dhigeen. Maanta shirkeena jareed wuxuu ku saabsan yahay dhacda halka ka dhacday degmada Jawaar oo yacni aabo uu ku dilay wiilkiisii. Waa dhacda nagu naadira, yacni maaragtay ma aqaano kama dhicin magaaladan weli. Marka insha allahu xalay markii dhibku dhacay adiga abaara 5 ilaa fiidnimadii maqribki ayay dhacday. Annagu haddaana booliska ciidamada booliska markaba waa tagnay, waa raadinay, yacni maaragtay meydkina waa soo aragnay, ninkina waa ku raad joogno, waan dabagalnay, waa carariyay. Marka uu dhibka geystay wiilka wuxuu ku dhuftay adiga ilaa 5 midiyood camal ku dhuftay wiilku, markaba naftaa ka baxday. Annaga markiiba haddaan aragnay ninka waa raadinay, waa weynay, waa baxsayay, xalay ilaa xala wata waa daba joognay. Waxaan kasoo qabnay tuulada Halgan saakay 11 saac salaada lagu jiraan soo qabanay, waana ku guuleysan ilaahay ama haddaas kale. Haddana wuxuu joogaa saldhigga ayuu ku xiran yahay ninkaasina, yacni maaragtay waxaan la wadaagi doonaa markii ay noo soo dhamaatay baarisiisu. Bahda saxaafadda iyo maxkamadaha ay qusaysa ayaan la wadaagi doonaa haddoo la yiraa insha allah. Aad ayaad u mahadsantiin. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Star TV, magaalada Jawaar.